بسم الله الرحمن الرحيم كل أنت وعن ونكسن دا وذي الكسر دوادا برامش وريت كغيبتي سكو بعد جنال كنحر كوراك يا كلنا يوتيوب كا هذا بعد كوجري عن دك بندق دونا وحكم النقرية قبل قابح وجن وكو الشركة ما يم قال هذا مقدشة وقصة تم قال هذا حل الرابلة وكود ذا على يسدي وكل نقل لها متكب بدلا شرار كيهرة السلام مركزين هيك صوب بحان قضبة من

barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkuugu soo bandhigi doonaa midowda yurub oo soo saaray digniin la xidhiirtay shirka bidoto ka furmaya magaalada muqdisho maxay tahay digniinta ka soo baxday midowda yurub waa qodob kale aan idinkuugu soo bandhigi doonno qodobada ku jira barnaamij wareedkeenna qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow daawan doontaa daawadayaal balse marka ugu horeyso daawadee muuqaalkan lagarey si uu saaxiibo fara badan u gaaro sidoo kale haddii aad ku cusubtahay janalkeenna sabisgarabi noo saar oo furaga baleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladaaan halkan soo gelino qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee komantigana inagula wadaaga aragtiyadaada kaaga wajahan qodobadii aan dulmarkii idiisoo dulmarnay markaana daawada ku soo dhowow qodobadii hordhaca aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan aniga oo ku bilaabaya maalinta biritoh oo ku beegan labaatanka bisha may sannadan labada kun kow iyo labaatan waxaa magaalada caasimada ee muqdisho ka furmaya

isla markaasina si weyn ay u sugayaan shacabka soomaaliyeed waxyaabaha ugu waaweyn ee kasoo bixi kara shirkan midooga musharaxiinta mucaaradka ee u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee soomaaliya ayaa intooda badan waxay ka hadleen shirkan baritan lagu wada inuu ka furmo magaalada caasimadda ee muqdisho gaar ahaan xerada visioni midooda musharaxiinta mucaaradka oo intooda badan ka hadlay ayaa waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaana soo saaray qoraal uu rajo uga muujinayo in shirweynaha loo ballansan yahay la. labaatanka bishan uu noqdo mid midho dhala waa haddii uu noqdo mid loo dhan yahay sida uu hadalka qoraalkiisa markaasi uu ku qoray sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee dowladii kumeelgaarka soomaaliya haddana ah gudoomiyaha midowda musharixiinta mucaaradka oo qoraalkan soo dhiga bartiisa facebook ayaa yili waxaan rajeynayaa kulanka labaatanka bishan loo madlan yahay kaasi oo looga hadlayo dhamaystirka heshiiskii doorasho ee toban iyo toddobadii sebteembar inuu noqdo mid milo dhalah oo guulaysta si da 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 dalka u galo marxalad doorasho oo nabdoon raalina laga wadayahay taasoo furo u noqon doonta in lagu qanco natiijada doorashada sidoo kale madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed waxa uu sheegay in kalsoonida heerkeed u sarreeyo oo uu ku qabo in dadaalada socdo ay yihiin kuwo xal loogu heli karo khilaafka doorashooyinka dalka isagoo soo jeediyay madaxweynaha in fursad la siiyo ra-iisal wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintahee maxamed xuseen rooble waxaan sidoo kale kalsooni buuxda ku qabaa dadaalada socda ee xal uhelidda arrimaha doorashooyinka dalka ee uu hormuudka ka yahay ra-isul wasaare maxamed xuseen rooble anigoo aaminsan in ra-iisal wasaaraha la siiyo fursada uu ku guto mas-uuliyadda weyn ee ah qabashada doorasho xur iyo xalaal ah ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo qoraalkan ku soo qoray bartiisa facebook danka kale daawaday aal isla wararka ku saabsan shirka birito ayaan ku guda jirnaaye dowlad goboleedka jubbaland ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan shirka wadatashiga doorashada ee la filayo in maalinta khamiisa oo birito ku beegan uu ka furmo magaalada muqdisho jubbaland ayaa soo dhoweysay shirkaasi oo uu horey u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarhsiinta ee maxamed xuseen rooble si xal looga gaaro khilaafka soo noqnoqday ee hanaanka doorashada dalka wasiiru dowlaha madaxtooyada jubbaland xirsi jaamaca gaani ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey waxyaabaha ka soo bixi doono shirkaasi oo uu si weyna u soo dhaweeyey waxa uu carabka ku adkeeyen ra-iisul wasaare roble looga baahan yahay inuu caddeeyo in ummadda soomaaliyeed uu dhexu yahay isla markaana uu ka madax bannaan yahay dhinacyadiis ka soo horjeeda wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dhankoodaha ay dadaal badana gelin doonaan sidii soomaaliya waddada saxda ah ugu soo noqon lahayd una qabsoomi lahayd doorasho xuriyo xalaal ah dowlad goboleedka jubbaland ayaa ka mid ah maamulada sida adag uga soo horjeeday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo hase yeeshee xilligaana taageero ballaaran ayay u muujinayaan ra-iisul wasaaraha oo loo igmaday arrimaha doorashooyinka dalka madaxda jubbaland ayaa kol hore soo dhoweysay shirka uu iclaamiyey ra-iisal wasaare roble oo qabsoomaya maalinta khamiista ee toddobaadkan oo birito ku beegan waxayna u badan tahay in isfaham guud laga gaaro qodobadii hore loogu heshiiyey جيستا كلانا داو <متحدث> ذي الأورور كميدو يا ورع السب كسر صار حالة دو سوماليا جارا هان اسم روا جولي كتاجن دورشوي كذلك قرال أوبرتي سطوير رك صار جس سفير كميدو جيروبا يا سوماليا نجلاس برلانجا مارتينيز <متحدث> أي وحوك شجعي مهم أي هاي الشركة وذا تشيك دورشوي إن كالجو ذا إن أول بعثن كبشان أو بريتو قميص كوب بيجن إن وكذا عم جل عاصمة دمغدشو neklos berlenga ayaa uga digay hogaamiyaasha soomaalida fashil hor leh uu ku yimaaday shirkan sida wada hadalladii ka dhacay visioni iyo kuwii lagu qabtay magaalada dhuusamareeee caasimada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudugga sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in shirkan uu yahay fursaddii ugu dambaysay loona baahan yahay in la muujiyo tanaasul si looga gudbo caqabadaha hareeya doorashooyinka soomaaliya oo aad uga daahay wakhtigii loo aasteeyey sababo la xiriira khilaafka ka jira dalka dhacdooyinkii isbuucyadii lasoo dhaafay waxay muujinayaan ashar madaxeedka soo socday inuu yahay fursaddii keliya ee hartay ee lagu muujiyo sida looga go'an yahay mustaqbalka soomaaliya cidna ma ahan in ay khariibto ama ay is-hor istaagto heshiis ayuu yidhi neklos berelang oo ah wakiilka midooda yurub u qaabilsan arrimaha soomaaliya digniintan ayaa kusoo aadayso iyadoo aysana weli magaalada muqdisho soo gaadin madaxda maamul goboleedeeda dalka ee lagu casuumay shirkan labaatanka may ee xukuumadda federaalk soomaaliya شاعة كقادين وسير رسمي أو ما يبري أو خميسة. سكستبها شئ هي هذا مركي ورز الوزراء حكومة دحل جالسين محمد حسين رابلة قابل وكيلة باش عالم كي سجا وكهر قاضي. إنه سندب ودح الشركة اللي هم دلسين يا يعني رماة دور شوين كا. ودح هي دي يصدق كل دولت قبل ذي ذا ذلك. ولي دا وضي الوحدة ونسان برامشورات كقيبتي سكو بعد الجنة لك نحرك وراك كلنا يوتيوب bal marka labaad aan ku-xasuusiya in janalkeenaa sabskrib saarto oo furato gambaleelkasi durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaalada aan halkaan soo gelinno sidoo kale daawada laag saar muuqaalkan oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro markaana dagaal culus ayaa maanta ka qarxay caasimadda joar ee dowlad goboleedka hiirshabeelle wararka laga helayo caasimada dowlad goboleedka hiirshabelle ee joaar ayaa ku waramaya in goordhow dagaal culus uu ka qarxay bannaanka magaaladaasi kaasi oo laisku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan hilowareeryo lagu kalsoon yahay <muchas> yaa waxa ay jibaaxayaan inuu dagaalkan u dhaxeeyo ciidamada dawladda iyo kuwa hir shabeelle oo dhinacah iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda la magacbaxday macawiisley ee ka dagaalantay deegaano hoostaga maamulkaasi wararka ayaa waxaay sheegayaan in maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxda macawiisleyda ay saacadihii lasoo dhaafay ay buux dhaafiyeen deegaano dhaca duleedka magaalada joan kuwaasi oo ka yimid dhinaca xiga degmada waloweyn ee gobolka shabeellada hoose sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamada dowladda soomaaliya iyo booliiska maamulka hiirshabelle iyaguna ay bilaabeen inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyo ay waddo kooxdaasi waxaana kadib ay sidaasi ku qarxay dagaalka u dhexeeya labada dhinac xaaladda ayaa haatan aad u kacsan waxaana dadka deegaanka ee cabsi xoogleh ka muujinayaan inuu saameyn ballaaran ku yeesho dagaalkaasi maadaama lagu kordirirayo weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo hiirshabeelle oo ku aadana dagaalka ka socda magaalada joar oo xaruna u ah gobolka shabeellada dhexe dagaalkan ayaa daba socda xarig loo geystay taliyihii maleeshiyaadka macawiisleyda oo lagu magacaabo yuusuf macallin oo loo yaqaano dufaro iyo afara ka mid ah askartiisa kuwaasi oo xabsiga la dhigay kadib markii la ysku qabtay lacago ay ka qaadayeen gaadiidka xubno muhiim ah ayaa dagaalkan ku baxay sida ilwareedyada qaar ay na soo gaarsiinayaan xubnaha dagaalkana ku baxay waxaa ka mid ah la taliyahay madaxweynaha dowlad goboleedka hiirshabelle cali guudlaabi xuseen oo lagu magacaabayay cali axmed goodad waxaana jira khasaare kala duwan oo dagaalkaasi uu reebo oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac welina wax hadalah kama soo bixin dowladda federaalk soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka hiirshabeelle guud ahaana daawadeal waa nageynta banaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka nuxurka wararkay aan ku lehnaa youtubeka bal haddii aad daawatay muuqaalkan laagsaar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo farabadan u gaaro qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya comentigan ay nagula wadaag aragtiyadaada kaaga wajahaan qodobadayaan ka soo hadalnay asidoo kale daawaday sabisgram inosar janalka oo furagambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaalada aan halkaan soo gelino waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaaanaa daawatay tan iyo barnaamijhkan barnaamij la mid een taa dib isugu kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo